maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno marxalad loo yaqaano varicose venis. Varicose venis waa marka ay aad u bararaan ama ay weynaadaan ayna shaqayni waayaan xididaha jirka bani'aadamka, gaar ahaan qaybahooda lower limbiska, addimaha hoose, cajarada, lugaha, jilbaha, wixii ka hooseeyo, inay soo muuqdaan jirkana banaanka ay ugu soo muuqdaan, la arko bararkooda ayagoo dhaadheer, bararsan, midabkooduna isbedelay. Dabcan marxaladan varicose venis waxay ku timaadaa waxaa jira system dib u celinayo oo ugu celinaya qaybaha kore iyo xididada wadnaha. Systemkaas oo loo yaqaano venous retention system, inuu dhiiggii oo inuu dib ugu laabto wadnaha ay noqonayso. Waxaa marka dhacaya marka uu jiro in dhiigga uu laabanayo, xididaha dhexdooda ayaa waxaa ku samaysan oo Ilaahay ugu talagalay ma albaabo furmaayo kaasoo uu dhiigga uu ka gudbaayo, uguna talagalay in dhiigga uu dib ugu soo laabanin ama back flow up uusan soo sameynin oo dib ugu soo laabanin isla xididka gudihiisa. Dhiiggaas si toosa inuu meesha ugu baxo, korna ugu gudbo dhinacii wadnaha uu aado. Dadka ay xididahan soo barareen ama soo kuusteen, midabkooda iyo barar badan lagu arkay inay jirka ka muuqdaan, waxaa loo yaqaanaa varicose venis. Waxaa shaqayni waayo valviyaashii xididaha dhexdooda ku samaysmaya, kuwaasoo ogolaanaya mar walbo in dhiiggu uu gudbo ay xirmaan, siaysan dhiiggu ugu soo noqon. Haddii dhiiggu uu soo noqdo, waxay noqonaya dhiig inuu meesha iska fadhiyo, xididada dhexdeeda uu fadhiyo, uu ku bato meesha. Dhiiggaasoo oxygen aan lahayn, nutrientsna aan lahayn. Marxaladda marka waxay ku samaysaa xididihii valvihii inuu ciladoobo, dilatation uu ku dhaco, meeshiina faaruq weyn ee noqoto, dhiiggi inuu gudbi waaye noqoto, dhiigga inuu iska soo laabto mar walba uu dhex fadhiyo xididka gudihiisa. Dad badan ayaa waxay u yihiin khataro. Waxaa ugu horeeyo dadka da'da ah, dadka waayeelada guryaha joogo, fadhigooda badan yahay, had iyo jeer waxaa lagu arkaa superficial veniskooda inuu soo muuqdo. Xididaha kore ee jirkooda, gaar ahaan addimaha hoose, lugaha iyo cajaraha. Waxaa kaloo marxaladahan la kulmo hooyooyinka uurka leh, fadhigoodana badan yahay, gurigana joogo. Waxaana suurtagal ahayn venous retentionka mar walba inuu soo laabto oo wadnaha uu soo gaarsiiyo dhiiggii, si dhiig fiican uu haddana ugu laabto jirka. Haddii jeer dhiiggoodu wuxuu noqonayaa mid gadaal u laabta, xididahaasna dhex fadhiista. Dadka kale u badan yahay waxaa ka mid ah dadka aadka u cayilan, socodkana yareeyey, faadkooduna badan yahay. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka sigaarka badan aad u cabo, alkoolka cabo, daawooyinka tirada badanna isticmaalo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka shaqadoodu aadka u badan tahay, haddii jeer waxay ka cawdaan in murqaha hoose, addimaha hoose, xididahoodu aad u xanuunayaan. Dabcan dadka marxaladan lagu arko waxaa ka soo muuqda calaamada aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah inay xididihii ay soo bararaan, in xididihii ay noqdaan mid midabkoodu aad isugu darsan yahay, cagaar iyo madow badan lagu arko dhexdooda, in xididihii ay noqdaan kuwa aad u dikaamayo, aadna u xanuunaya qofka, aan la taabani karin meesha. Qaybaha hoose, cajaraha, jilbaha, wixii ka hooseeyo, lugaha, in lagu arko inay aad u soo bararaan, in lagu arko qofka muscle cramping, inuu qofku isku arko xanuun badan, cuncun badan, uusan soconi karin. Waxaa loo baahan yahay haddii muddo dheer ay qaadato oo qofka muddo dheer uu la xanuunsan yahay, surgical operation waa muhiim in qaliin loo sameeyo. Qaliimo casri ah ayaa jiro la sameeyo isbitaalada qaar ay ka mid yihiin sclerotherapy, in toosa xididkii loo duro gudihiisa, daawooyin lagu shubo, daawadaasoo fududeynayso in dhiiggii dib u laabto, in dhiiggii uusan noqonin meeshaas, inuu ku xinjiroobo, valviyaashii ku cilladoobana inay aad u shaqeeyaan mar walba. Sidoo kale in loo sameeyo laser therapy, in lagu daaweeyo
waxa loo yaqaano laser therapy. sidoo kale dadka miisaankoodu aadka u cuslaado guryaha fadhiyana aaday ugu muhiimsan tahay. waxaa muhiima qofka inuu isbeddel dhanka nolosha uu sameeyo. haddii uu yahay qofka miisaankiisa mid aad u culus yahay in miisaankiisa uu dhimo, cunooyinka carbohydrateska tirada badan uu isticmaalayo uu iska yareeyo, sokorta u badan yihiin, beddelkoodana uu geliyo green vegetableska, cunooyinka khudaarta, kuwaasoo yareynayo dhiigga meesha fadhiya, bararka badanna ka yareynayo, nutrients fiicanna u ah. sidoo kale dadka waa inay sameeyaan orod tiro badan maalinkii laba waqti, ugu yaraan 2 saacadood. in gelin ka horow subaxii dhiiggaagu uu degan yahay fiican yahay, salaada subax markaad tukatid inaad orod aadid, dabcan orodid ugu yaraan 1 saac 1 saacaad orod jimicsi aadid. sidoo kale waqtiyada kale oo habeenkii oo kale inaad socod badan samaysid, ama taasoo aad kuu saacidayso inuusan dhiigga uusan fadhiisanin, xididahana aysan xirman. dabcan waxaa kaloo muhiimah inuu qofka uu sameeyo elevate legs, inuu lugihiisa kor u qaado marka uusan shaqaynaynin, uu gurigiisa uu joogo, uu waqti fiican u hayo kor inuu u qaado, in dhiiggii ay soo noqdaan jirka qaybihiisa ay fadhiisteen ay dib ugu soo laabtaan, venous retention uu dhaco, xididihii dhiigga ay kasoo noqdaan, wadnihiina ay soo gaaraan. daawooyin xanuuna baabi'e ah inuu isticmaalo waa muhiim. daawooyin antihistamiin ah waa muhiim inuu isticmaalo oo cuncunka iyo bararka ka baabi'inayo. sidoo kale haddii meesha trombosis uu dhaco ama dhiig uu ku xinjiro, waa antiplatelets inuu isticmaalaa oo waxyaabahaas xinjiraha yareynaya inuu ka ilaaliyo. sidoo kale qofku waa inuu gashtaa kalsooyin aada u dheedheer imaani kara ilaa iyo jilbaha, taasoo compression sameynaysa, cadaadisna saareysa bararkii meeshaas ka dhacay. qofkan uusan ku dareemayna xanuun iyo cuncun inuu uusan sii saayo. aad iyo aad idin kaga mahadcelinaya dhegeysiga ila socodka aad la socotiin videoska iyo clipska aan soo geliyo. waxaan ileeyahay anigoo maxamed liibaan maxamed ah, dhammaantiin waa salaamantihiin.